bismillahi raxmaani raxiim duhur wacan daawadayaal halkaani waa jubbatam iskusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo qodobada aan faaqidi doono hadduu eba weyneidma waxaa ka mid ah dowladda soomaaliya oo mar kale meel adag ka istaagday ciidamada ethoobiya ee kusugan gudaha dalka villa soomaaliya oo ka hadashay maqnaashiyaha puntland iyo jubbaland ee shirka madasha wadatashiga qaraan ee ka socda muqdisho iyo weliba cabdilfataax al siici oo war culus kasoo saaray xalada geza aan ku bilowne dowlada soomaaliya ayaa ka hadashay ka maqnaashayaha maamulada puntland iyo jubbaland shirka madasha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada muqdisho ee caasimada dalka shirka golaha madasha wadatashiga qaran ee dowlada federaalk iyo dowlad goboleedyada ayaa axadii shalay dib oga furmay magaalada muqdisho ee xarunta soomaaliya shirkan ayaa waxaa ka maqan madaxweynaha jubbaland iyo madaxweynaha puntlan waxaana qodobada looga hadlayo faahfaahin ka bixisay xafiiska villa soomaaliya afhayeenka madaxweynaha soomaaliya cabdiraxmaan xudeyfa oo la hadlay idaacadda v o a da laanteeda soomaaliga ayaa ka warbixiyey qodobada shirkaasi xoogga lagu saarayo iyo saameynta ay shirkaasi ku yeelan karaan ka maqnaashiyaha maamulada puntland iyo jubbalan shirkan mid cusub maahan ayuu yidhi waa kii furitaankiisii uu joogay madaxweynaha jubbaland waxaana ayla tahay in axmed madoobe uu kusoo biiri doono maadaama weli uu socdo mar kastaa oo shirkaani uu dhaco golaha wadatashiga qaran waa loo diraa casuumaad maamulka puntland waxayna ka mid tahay madaxda la casuuma ayuu yihi xudeyfa afhayeenka ayaa sheegay in tabashooyin ay jiri karaan balse ay sax ahayn in shirka laga maqnaado waxaa rasmi ah golaha miiska waa lasoo saari karaa tabasho haddii ay jirto marka dhammaan golaha fursad weyn ayay u tahay inay shiraan madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu qabaa aragti ah haddii la wada hadlo in wax kastaaba lagu heshiin karo ayuu yiri afhayeenka madaxweynaha xudeyfa ayaa sheegay in shirkaasi furitaankiisa uu joogay axmed madoobe islamarkaana hadda la isugu yimid in la dhamaystiro uun qodobada ajandaha ah ee ku jira ee laga wada hadlaya si war-saxaafadeed rasmi ah looga soo saaro sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in birri ama ugu dambeyn maalintai xigtaa lasoo gabagabeynayo shirkan islamarkaana bulshada lala wadaagi doono ajandayaasha wadahadaladii socday ee shalay dib uu bilowday madaxda afhayeenka madaxweynaha soomaaliya cabdiraxmaan xudeyfa ayaa sheegay in madaxdu ay ka arinsanayaan arrimaha ay ugu horeeyaan amniga horumarinta dalka iyo dhammaystirka hanaanka dimuqraadiyeeta waxaa la weydiiyey haddii ay jiraan wax ay ku heshiiyeen oo la isku raacay oo doorashooyinka ku saabsan waxa uu sheegay in ajendayaasha miiska saaran ay qayb ka tahay arrimaha doorashada wuxuu kaloo hadalkiisa raaciyey hadda waxaa laga yimid wadatashiyadii ay madaxdu soo sameynayeen waxaana la filayaa in go-aanka madambeysa shirkaani laga gaaro bulshadana lala wadaaga ayuu kusoo gaabiyey hadalkiisa cabdiraxmaan xudeyfa shirkan oo ay dibajoog ka yihiin madaxda puntland iyo jubbaland ayaa mar kale la isugu soo noqday kadib markii uu maalmo hakad ku yimid madaxweynaha waxaana axmed maxamed islaam axmed medoobe uu weli ku adkaysanayaa mowqifkiisa ku aadan inuu dhigto doorasho dadban sidoo kalena uusan ka qaybgeli karin ilaa laga soo qeybgeliyo maamulada maqan maadaama la gaarayo go-aamo masiiri ah oo maamul kastaabo wakiil ay ka yihiin bulshada maqnaashiyaha puntlandna aysan soo kordhin doonin tallaabooyin muuqda oo lagu heshiin karo dhanka kalena xukuumadda soomaaliya waxa ay mar kale meel adag iska taagday qorshaha ciidamada ethoobiya ee ku aadan dalka dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa weli ku adkeysaneysa go-aankeeda ku aadan in ciidamada ethoobiya laga saaro gudaha soomaaliya sidoo kalena aysan ka mid noqon howlgalka cusub ee beddeli doonaa admis warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxda dowladda federaalk ee soomaaliya ay ku adkeysteen in ciidamada ethoobiya laga reebo howlgalka cusub ee loo soo gaabiyo a u s om maadaama ilaa iyo hadda aysan xukuumadda addi sababa ka laaban heshiiskii badda ee ay la gashay somalilan dilo wareedyo lagu kalsoon yahay kana agdhowfilla soomaaliya ayaa sheegaya in dowladda soomaaliya go-aan kama dambeys a ay ka gaartay arrintaasi kulamada looga hadlayo qorshaha cusub ee howlgalka a u s om oo haatan socdana ay, ay hor dhigtay go-aankeeda madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa dhowaan booqashooyin ku kala bixiyey waddamada ay ciidamadoodu ka joogaan soomaaliya marka laga reebo ethoobia waxaana uu kala hadlay taageerada ku aadan howlgalka cusub ee bedeli doona admis wadamada uu tagay madaxweynaha ayaa kale ahaa ugandaha burundi kenya iyo jabuuti oo dhammaantoodba taageeraa qorshaha dowladda federaalk ee ku aadan tallaabada xigta ee atmis horey ayey dowladda soomaaliya u cadeysay in ethoobiya aanay ciidamadeedu sii joogi doonin dalka haddii aanay ka laaban is afgaradkii ay la gashay maamulka somalilan dabcan annagu halka aan ka taagannahay ka dowlad soomaaliyeed ahaan waan caddeynay ciidanka ethoobiya kama mid noqon doonaan ciidamada sii joogi doona dalka diseembar sanadkan wixii ka dambeeya arintaasi waa go-aan ay qaadatay dowladda soomaaliya ayuu horey u yidhi xuseen maclin oo ah la taliyaha amniga qaranka si kastaba ha ahaatee ethoobiya ayaa taageero ku weysay go-aankeeda la xiriirta ku adkeysashada heshiiskii is-afgarad ee ay horraantii sanadkani la gashay somalilan kaa o dhaliyey xiisad xoog leh oo u dhexeysa dalalka soomaaliya iyo ethoobiya ethoobiya waxa ay bilihii ugu dambeysay waday galaangal adag oo ciidamadeeda ku aadan sidii ay uga sii mid ahaan lahaayeen howlgalka atmis bedeli doonaa ee soomaaliya waxaana shirkii wasiirada difaaca iyo sidoo kale taliyyaasha ciidamada afrika oo ka dhacay addisababe dhowaan ay ethoobiya ku cadeysay mowqifkeeda ku aadan soomaaliya sidoo kalena kulamo gaargaar ah oo ay yeesheen taliyaasha shantaasi ciidan ee ka jooga soomaaliya waxa ay ku ballameen sidii ay lama horaan u tahay in ciidamada dalalkaasi ay uga sii mid ahaan lahaayeen howlgalka bedeli doonaa atmis ethoobiyana uga go-an tahay in ciidankoodu ay sii joogaan gudaha soomaaliya bilihii ugu dambeeyey ethoobiya ayaa ciidamo badan ku daabulaysay soomaaliya waana dowladda keliya ee ciidamada ugu badana ay ka joogaan gudaha soomaaliya xiisadda labada dal ayaa cirka isku sii shareertay mana muuqato wax isu soo dhawaanshiyo labada dhinac ah ugudambeyntiina madaxweynaha masar ayaa war cusub kasoo saaray xaaladda gaza madaxweynaha masar cabdilfitaax al sisi ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa uu soo jeediyey xabajoojin laba maalmood ah oo dhex marta israa'iil iyo xamaas muddadaas oo lagu sii deyn doono afar qof oo kamid ah israa'iiliyiinta ku afduuban gaza madaxweyne al sisi ayaa sheegay in soo jeedintaasi ay sidoo kale qayb ka tahay in xabsiyada israa'iil laga sii daayo qaar ka mid a maxaabiista falastiiniyiinta iyo in gargaar binaaadannimo la gaarhsiiyo marinka gaza al siisi waxa uu sheegay in qorshahaasi soo jeedinta ah ay ujeedadiisu tahay in xaaladda horey loo sii wado iyo in ugu dambeyntii la gaaro xabajoojin joogto ah ma jirto wax jawaab deg deg ah oo ilaa io hadda kasoo baxday israa'iil iyo xamaas oo ku aadan warka kasoo baxay dowladda masar wadahadalada soo socda ee xabajoojinta gaza ayaa la filayaa in lagu qabto magaalada dooxa ee caasimada khatar dowladaha mareykanka khadar iyo masar ayaa garwadeyn ka ahaa wadahadalada lagu soo afjarayo dagaalada gaza ee u dhexeeya israael iyo xamaas kaas oo bilowday todobadii bishii oktoobar ee sanadiina dhaaftayfaaidaadiduhurnimona waanganaa aigoamysoosryqgdmboxil